rag baa dhintay waxa lagu soo socda qaar kalena dhintaan hadii dagaalku xumaado meesha la wada joogi maaye waa lagu kala cararay waa lagu kala qaxayaa maalin walba in sida gunta la isu rifo aad iyo aad baan uga xumaadaytay sharka dadkiisu waa ordayaana dadka khayrkuna hordaa daawadayaal kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doono xasan macalin oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadii kala dambeeyey soomaalilan haatana ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga muxaafadka ee wadani xasan waad ka waraysaa kulli xaaladda dalka isbeddel baa ka dhacay bal guud ahaan isbeddelkaasi sidoo adiga kula muuqda maanta bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulilah rabbi calaamin wasalaatu wasalaamu ala rasuuli slla waxaa ila muuqdaa sida dadka reer somaalilan ina ula muuqdo ila muuqdaa wixii lagu qiimeyn karo isbeddelka dadka reer somaalilan baa ka jawaabay sidaa uga jawaabay baana la qabaa jawaab fiican bay ka bixiyeen waxaan ahaa mid loo baahnaa in loo baahnaana waxay muujiyay dadka markaa sidaa dadka reer somaalilan ka qabo ee uu codkooda ugu muujiyey yuu baanaan ka qabo wax dheeraada ama qabo waye xasan oo maalintii shalay maxkamadda sare waxay ku dhawaaqday natiijadii rasmiga ahayd ee arrimaha doorashooyinka bal natiijada iyo fariintaad u diraysa shacabka reer somaalia shalay baa maxkamadda ku dhawaaqday natiijadii doorashooyinka ee kama dambaysta ahaa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka reer somaalilan ee ka qaybgala doorashada ee aan qofna qof riixin ee sida albaxnimada xilkasnimada sharafta leh wadaniinta ku jirto walaalnimada ku galay doorashadii aan qofna qof taaban qofna qof riixan awalnaygaan u mahadnaqayaa marka labaad waxaan u mahadnaqayaa komishinkii doorashooyinka codku ee raggii dhallinyarada ahaa ay hogaaminayeen sharaftiina baa muujiseen si wacan baa u maamusheen hawsha runtii dadkaa xilka u dhiibto ee xil qabta inbaa umadda ama hoojiya ama saru qaaday meel wanaagsan si wanaagsan baa hawsha u maamusheen oo sharaf leh sharafna waa ku mudan tihiin magaciinaana ku biirtay aadna hormaadsan tihiin waxaan kaloo mahadnaqayaa dadkii noo codeeyey dano xisbiga wadani naga farxaya runtii dadkaasna waxaan leenahay idin ogin culays weyn baana saarteen runtii oo xisbiga wadani waxaana saarteen culays weyn xil weyn baana saarteen inshaa allahu nagu soo duceeya ilaahay inuu dhammaantiin inuu nagu asturo una garansiiyo tiis toosan iyagana aada bay uhansanayn waxaan kaloo mahadnaqaya madaxweyne hore oo isna si wanaagsan runtii u aqbalay markuu arkay didaadkaas soo rogmadeen inaanu soo hortaagi karin sida sharafta leh oo aqbalay isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay isagooda nawaab muujiyey uu ku mahadsan yahay taa kulley dadka aada u dhaliila baan xilliyada dambe ka mid ahaa markaa kulley maanta taa uu sameeyey aad iyo aad baan ugu ammaanayahay madaxnimo muujiyey dee dad ka qaarba iyadoo waaqicga hortiisa yaallo iska indha tira markii dee uu arkay waaqicga sida socdo si sharaf leh uu ka yeelo madaxnimada aad iyo aad bisna u mahadsan yahay waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidamada ilaalinayay gaarka kahayay dalka iyo doorashooyinka in aad bay mahadsan yihiin saxaafadu waa mahadsantay siday u tubinaysay ee sharafta lahayd iyagoo iska dhigay waxyaabii cunfiga ahaa dhammaan dadka reer somaalila mar labaad iyo mar saddexaad kii maxaafad ahaa kii mucaaradka ahaaba sharaf bay mudan yihiin maantana annaga maanta u dowlada oo xisbigeega ayaa dowladda xisbi maxaafida ah insha allah waxaanu dhammaantood ka rajaynaynaa niyadaa wanaagsan ee laysula yimi inay ku dhaqmaan anaa iyaduu baan ku horkici doonaa haddii la ka dhigo iyadaa fiican in laysula yimi hadee reer somaalilan isula yimaadeen taasaanu ku hogaamin doonaa haddii alla ka dhigo xasanow dee kulley muddo dheer baad xukuumadaha kasoo shaqeynaysay sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabatay gobolkaasi sanaag iyo magaalada ceerigaabo waad kasoo shaqeysay bal xaaladda magaalada ceerigaabo maanta xalkeedu muxuu noqonaya baad umalaynaysa runtii waxa weeye waa nasiib daraan u arkaa xilligan inuu ku jira maalin walba in dhiigdaato maalin walba in sida gunta laysu rifo aada iyo aad baan uga xumaday runtii aagagaadi markii hore arrin xun baa ka dhacday dagaallo waaweyn baa ka dhacay laakiin hadda dee nabad bay ahayd ilaa iyo de marka la eego ilaa buuhood dee ilaa ceerigaabo dadku dee waa isu muuqanayay xabadi kama socon maantana xabadaasa nasiib daraan u arkaa ceerigaabo ka dhacday ka bilaabantay waxaanan usoo jeedinayaa dhammaan dadka jooga war waa naftiinii waxaa laydinka waaninayaa waa noloshiinii baa laydinka waaninayaa
عبادتيني ما لين كواني ليا هرددني يو قلبي جني دجانا وده هنا رباتي ما خسر سودشان وحال لين كواني وح كلمة وح نرشي نية وح لا هاي حل صح كم يوم رك بعد تي وحلو جيس على قار كلنا نتان وعقل أحمد توي سوانا ده عقل نوت هاي إن مركب واحد نتان قار كلام بعد دون وبلاد سويرين وكل اللي بدت كويس فيني هم يشوفوا الدقيق وقولوا لنا إنت الله مريو نقول خلاك حين مايو لواي ماي تد أجنبي كلا أنا ما ودت كاس لاي يقفوا في كلا قرنا يو عنو شو تشيدني يا نفتي نيبا اللي ذكوان يا نبدأ كان سما وهو كديا وقفوا له هالك شو تحل كاس كان لهم وقفوا له مصنوع يا عباد كي يقيل هذا شوش على جاي بقوة وقيل هذا بدل لهم مصنوع بدل لي إن أيه بكون إنسان هو على لدود تكون إنتو ناقها مصنوع بيا يمر بكون مصنوع إن رجعوا بقوة إنتو إن يكون قبل ما إن يكون قرب بيران إن دخلوا هذا يكون بربرو ما يلا يا أخي العي نرش نوع بربرو صح عرقة بدك السمال لما ماشوا واحد السن مال يضد قال دعوة لو ذشوا دون معها هدي عرق بدك يا أخي دعوة هدي دقال كحماضة ماشى لو ذشوا ماي ولو كر عري ولو كر قحيا سيد الدبل يسكون سوء أيام ويات كارسة أنا سكاش نادي سيد يسكون عليه ولو جاي سدد كله ولا عليه ولو جاي تعب بدن بالجلي رجعنا ما تروح بدن كنا ولا بقى كتوعي وكشقي ويسوس عليه ضدك ما أنت وحن رجع يا جوز الشيء يعني هدي دجال كاسح ما هذا يلا دجال ويركض على عرق جوا اسكت الشيء إنه سحون اسكت الشيء إنه دي جنو ضاعت هذا اسكت الشيء ماشى زين ما قال عرق جوا نغورين يعني نغور سواح كلام ما عكر إلا بحصا نغور سامل كوب دجاله مين أنا إنه كل راح حسن مين حب نغور سا هو نقول هو أنت تقول يا كبحضه حبيت أكون سوريدي وعقل أحمد توين كله يكون ولا عباد السنة عررت وحقو برني سي سيكو كبك كواها انتو تكبحوا حبيت سوريد عقل أحمد وي ما تصومالي لا غنونا وحق ليا سليا بن مجرو نقول بس كيف راح سيني وحس عطوا مرك دمنا حلونا يا وروح انت انت بدل انت النور ما تشرنا انت النور هاي يا بد لا بد غبو انت يا ردي ما تي عقله صنع ولا هاي دينتو هسون نقطو بلدمير كي دينتو هيدا الحكومان قف كي دو يالله دا كل انتا دو دي واحد كل ما تاود قران سوحي هاي في آخر السيقوي اهل يغارف السيقوي نول السيقوي دين السيقوي نول شقيس حق اللي هو عدا من دا غارت هاي من دو حبرشو هدهت هاي من عيادة هدهت هاي من دو كبابي دوتا هاي بان دي كوات كينا يا baqa qalin soo jiray inuu dhigin waatan qorga la la ordayo la la haliliyo iyo baroorta iyo isku misanowa waa ruuxa ma korinayso kuwaas umba imka qaar kanba ku kordhi doona dhibaato ma si kordhi doota qolana lama dhimaa mashka kama ma sidii lahayn aburay inta xabaleen waa ku halkaas een oo yashine sidii lahayn aburay saas umba ahaydeen oo isag joogteen marba marka muddo joogtaan ba isku akhra seegta oo dhaqan ba ka dhigateen Soomaali ba ama digaag deganadaas la aan leeyahay marka arinta dadka loo dhigo nuglaado nabad loo dhigo nuglaado sharka dadkiisu waa ordayaan dadka khayr kuna hordaan culimadu waxa leeyahay daawashaha ka ahna culimadu raacir gaabo dumarka waa waxa leeyahay daawashaha ka ahna odayaashu waxa leeyahay wixii sunno mar odayaashu waxa ka dhamaade waxa noo daawashaha ka idinku waxa ku saaray aad iyo aad aan isku adkeenay daawadeel intaas waxa noo dhamaade wareysi kooban la yeeshay سياسي حسن معلن وحلل كل دوان كسو قبطي حكومة دي كلا دنبيه سومالان هاتنا كترسان وغان كسري حسبقى محافظ كي وداني يسوغنو كهل دي حالات بدل كارمي دورشوين كي يسيدو كلا حالات دي مقالات عرقابو آد باد ماسن دي ما شاء الله سودو وادا لجان كات شركة دا تاليسوم محمل وحي كود دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيقا كاسو حواريه سو كلا قوالهين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوغد لنايو هذا البقم حقا اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل صوغشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيري نمبركا قابن 121